fadhigiishan iyo labaatanaad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga dooday maalgashiga iyo horumarinta dalku uu la wadaagayo adduunka kale iyadoo golaha wasiiradu warbixin ka dhageysteen wasiirada arrimaha gudaha iyo horumarinta maalgashiga golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa warbixinta amniga la xidhiidhay ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha waxaana wasiirku ku dheeraaday adkeynta nabadgelyada dalka iyo qorshaha kahortaga falalka dhalinyarada caadiystay dhibaateynta ay habeenkii ka geystaan magaalooyinka qaarkood sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ayaa warbixin ka siiyey golaha wasiirada safarro shaqo oo ku soo maray dalalka dibadda kuwaasoo la xidhiidha mashaariicda maalgashi ee dalku ku tallaabsaday muddooyinkii u dambeeyey iyo sida shacbiga iyo xukuumadduba ugu diyaargaroobayaan mashaariicda maalgashi ee dalka ku soo waajahan iyadoo indhaha caalamku ay ku soo jeedaan waddanka danaynayaana khayraadka dihin ee jamhuuriyadda Soomaaliland ugu dambeyn waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi golaha wasiirada ku adkeeyey inay dardar geliyaan mashaariicda horumarineed ee uu ka soo dhagax dhigay gobollada bari oo uu safar kaga soo laabtay isla markaana ay dhammaystiraan dhammaanba mashaariicda horumarka ee ka socday gobollada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland.